waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer carwada buugaagta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, dhalinyaro, haween waxgarad, cuqaal culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka soo kici timay gobollada Soomaaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay. Munaasabadan ayaa saaga ka qabsoontay barxad ku taalla hotel Balaase magaalada Burco. Madashana ahay mid murti u saaxiiba isla markaana ilyartu isqaba ayaa iyana waxaa halkaasi wacdarahoodii ku soo bandhigay jilayaasha sida cadceeda caanka uga ah geyiga Soomaalidu tagto Suraan Ismaaciil Suwalle iyo Kabtan Ciise Jawaan. Ugu horeynba waxaa hadalka iska daba maray haldoorka dhalinyarada ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: madashan maanta aynu u wada joogno iyo gaafkan isaga ah ee aanu soo agaasinay waa madal aan ugu magac darnay carwada bandhigga buugaagta ee gobolka Togdheer. Madashani fikir ahaan iyo maskax ahaanba waxay ka soo maaxatay dhalinta gobolka Togdheer ee ka shaqaysa akhriska iyo qoraalka. Waa aragti iyo fikir dhalinyaro oo isu rogay ficil iyo ka dhabayn. Munaasabadani waxay soo martay heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan. Waxay leedahay ujeedooyin iyo ahdaaf loo aasaasay, waxay leedahay hiigsi iyo hann ay u socoto, waxayna leedahay ku dhaqmid iyo dhaqaajin. Kiiga horeeya uu sheegay maanta barnaamijka anagu waanu soo dhex dhignay gobolkii, gobolkii baanu marti u yahay, gobolku sidii uu u dhaqaajiyaa baanu noqon doonaa anagu keenay. Sanadkii ugu horreeyana kaga dhawaaqnay baahi gobolku u baahnaana u aragnay, laakiin waxaa loo baahan yahay gobolku inuu isdhinac taago, inay barbarada qabtaan dhinaca ay ka baxda waba kayla qaleen. Daahfurka barnaamijkan carwada ah waxaan uga dan leenahay inaanu iftiimino xoga aan la daahfurin iyo bugaag tiro badan oo ka hadlaya qaabo badan oo isugu jira taariikho caalamiya, kuwa maxalliya, kuwa bulsho dhexdooda wax weyn ka taraya, kuwa la dagaalamaya qabyaaladda iyo qoqobka, kuwa iftiiminaya burburkii dhulkii Soomaaliya la isku oolan jiray. Facaddii iyo soo jireenka ahayd ee gobolkan uu xaqow lahaa. Gobolkan taariikhdiisa haddaan dib u raacno, runtii wuxuu ku suntanaa waxyaabo badan oo waddankii Soomaaliya la isku oolan jiray ka ahaa caan. Gobolkani sida runtii ah dhalinyarada imika u kacday, runtii waxaan aad iyo aad uga ammaanayaa sida ay runtii ugu soo jeedaan horumarka oo ay ugu horreeyaan maanta guddiga iyo maamulka hawshan qabtay. Waxaanan idinku boorinayaa inaad sii taakeedisaan oo aad sii badisaan qoraalka. So books are very important. They are actually the foundation of any civilization. Books are, they help to preserve culture. They help to for example in Islam, if we didn't write the Quran into a book, where would we be? If we didn't write the Sunnah into the Sahih Sitta, where would we be? So books are the foundation of any civilization. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu halkan ku daahfurro xaflad noocan oo kale ah, bandhigga buugaagta ama maaragtay qorayaasha ee gobolka Togdheer, carwadan oo runtii ah carwadii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga daafuro gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa. Runtii dadka ka soo shaqeeyey iyo dadka soo qabanqaabiyey iyo dadka soo taakuleeyey intuba waxay ka qayb qaateen hawl muhiima oo ay u baahantahay bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada reer Soomaaliland iyo weliba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Akhristaha maantu waxa uu noqonayaa qoraaga berrito. Qofka maanta wax akhriya wuxuu noqon doonaa qofka berrito leh wax qoraa. Haddiise qofku aanu maanta waxba akhriyin, berrina waxba qori maayo. Mahad Ibrahim Aadan Mahad Soomane, GTN TV, magaalada Burco.